hirgelinta wadooyinku waa hanaanka saali kara isu-socodka iyo horumarka dalka. Guddida gacanta ku haysa wadada isxuri doonta allay bare yaarabsiyo oo ay weheliyaan guddida hoodaale ayaa si wada jira u soo kormeeray, halka ay marayso wadadu oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey guddidu muruq maal dadaal iyo judi joogta ay la garab taagnaayeen. Hirgelinta wadadaasi oo sahli doonta inay si fudud iskaga gudbi karaan adeegyadu waxaanay guddidaasi baaq wada jira u direen ganacsatada, shirkadaha, qurbo joogta iyo shacabka reer Soomaaliland inay door lixaadle ka qaataan ka qaybgalka dhismaha wadadani. Ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay guddida gacanta ku haysa dhismaha wadadani. Midi waxa weeye ahamiyadda ay leedahay wadadan isku xidhaysa arabsiyo iyo allay baday oo ah lafdhabarta wax soo saarka dalkeena Soomaaliland qayb weyn ka qaadan doonta. Waxay ka qayb qaadan doontaa waxbarashada, amniga iyo istiqraarka, caafimaadka. Walaalayaal, Soomaaliland maanta waxay u baahan tahay road network, wadooyinka oo ummaddu ay juhdiga saarto, waayo wadadu number one u tahay wax walba. Horta hawshan wadada ee la wadaa waa arrin aad iyo aad muhiim ugu ah noqoto isku xidhka wadamada biya iyo Soomaaliland oo maanta harti sheekh la qabri bayax ilaa jigjiga ay halkaa isku xidhmi doonto. Guddida hoodaale ee maanta isku soo xilqaantay inay yimaadeen inay arrinkaa wixii ay inay ka qayb qaataan la soo eegaan halka ay hawli marayso. Ka guddoomiye ahaan anoo ku hadlaya magaca degmada Alley Baday iyo magaca shacabiga degmada, waxaan leenahay waxa timaadeen magaaladiinii iyo deegaankiinii soo dhawaada. Mashruucan aynu maanta kormeerayno aad u timaadeenna waa mashruuca koowaad ee gobolkan Gabeley ka socda, waa wadadan Alley Baday Arabsiyo. Qayladan waxa naga keenay ee aan guddidan hoodaala ugu yeedhnay ee kuwa ka horreeyay aan ugu yeedhnay ee aan cid walba ugu yeedhayna waxa weeye baahida meesha taal weeye. Haddii iyagii halkan joogay baaqayagii iyo qayladayadii ay ku soo kaceen ay damaqsadeen, dee kuwa ay guddida u yihiin ee jooga dibad iyo gudaba balaan. Sokor waxa halkaasi ka hadlay guddida hoodaale. Waxaanu leenahay baaq baanu diraynaa anigoo afhayeenkii guddida ah, dad tacab soo saaray oo beerahoodii beertay oo khudraddii baabuur ku soo raray inay kaga dhimatay jiidan u dhaxaysa Arabsiya iyo Alley Baday. Waxaanu mahadnaqaynaa guddidii halkaa shaqadaanu soo aragnay qabatay. waxaan leenahay jazaakum allahu khayr. waxaan leenahay hawl weyn baa qabateen, hawshii dowladuhu ay qaban jireen ayaa qabateen. maanta waxa loo baahan yahay ciddii wax qabanaysa in la kaabo wax lala qabto. waxay ku fadhidaa madlac ay ku fadhidaa Alley Baday waa madlac aad inoogu qaaliya, waa madlaca beeraha, waa madlaca wax soo saarka. maanta taban taabiyo oo wadadan aynu u kacno. waxaan lagu baaqu jeedinayaa ilaala ciddii ku abtisata guddida hoodaale inay ka soo jawaabaan oo ay soo gurmadaan wadadaa qaybteeda ka ahna tuulkii imika 10-12 kilomitir baa ka hadhay. acabka meeshaa galay ninkii arkaa waxba kala hadhi maayo. waxaan marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad bayda ka codsanaynaa beelaha ku abtirsada guddida hoodaale dibad iyo gudo inay jeebka gacanta geliyaan oo ay wadadaa wax ku soo taraan. wayan la xaji TV-ga qaranka degmada Alley Baday.